waa tahay sheekadan waxa ay ku saabsan tahay 60 sano ayuu injineer ka ahaa shirkadda dhismaha kadib ayuu go'aansaday inuu shaqada ka tago wuxuuna shirkaddii uu ka tegayay u gudbiyey warqaddii shaqo ka tagista ah. Maamulihii shirkadda oo injineerka ka aqbalay shaqo ka tagista ayaa ka codsaday inuu shirkadda u dhiso gurigii ugu dambeeyay inta uusan shaqada ka tegin. Wuu ka aqbalay isagoo dhibsanaya inuu maalmo kale sii joogo shirkadda. Si uu shaqada isaga fududeeyo, ayuu shaqaalihii ku amray inay dhismaha boobsiiyaan. Taasina waxay meesha ka saartay tayadii iyo quruxdii guriga. Markii dhismuhu uu dhammeeyay, ayuu maamulihii ku wareejiyey furihii guriga. Maamulihii ayaa ku yidhi, "Injineer, annaga ayaa ka xun inaad naga tagto shaqadeena waxaan go'aansanay inaan kugu wareejino gurigan. Markii aad noo keentay warqaddii codsiga oo aad ku codsanaysay inaad shaqada ka tagto, waxaanu yeelanay wada tashi, kaasoo aan ku qaadanay go'aan. Marka waa inaad qaadataa gurigan." Maalinkaas ayuu injineerkii ka shalayay inuu fududeystay dhismaha gurigan, maadaama uusan u dhisin si fiican, uusan noqon doonin guriga uu ku dhammaysan doono mustaqbalkiisa oo ah mid aan wanaagsanayn. Sidaas oo kale dhageyste ama daawade waxa cibaadadaada oo ah mid maanta gacantaada ku jirto oo aad adigu injineer ka tahay. Haddii aad wanaajisana oo aad qurxiso cibaadadaada ay kuu fiicnaan doonto maalintaada aakhiro. Balse haddii aad si fiican u gudan weydo oo aad ka degdegto, aad ku khasaari doonto. Waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa cibaadadooda si fiican u guto. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan nagu soo biir si aan u soo badino muuqaalada kan lacayna. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan.